wasaaradda cadaaladda oo qaaftay arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta Kismaayo ku qabatay kulanka wadatashiga ee bahda cadaaladda Jubbaland oo ah kulan bilaa ah. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka cadaaladda oo qaaftay arrimaha diinta Jubbaland iyo wasiir ku xigeenkiisa iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland. Qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda, dhammaan waaxyaha kala duwan ee hoostaga wasaaradda guddiga xalinta khilaafaadka, laamaha amniga qaybahooda kala duwan iyo hay-adaha la shaqeeya bahda cadaaladda Jubbaland. Ujeeddada kulankan ayaa ah in la iska xog wareysto waxyaabihii bilihii lasoo dhaafay u qabsoomay bahda cadaaladda iyo sidoo kale xal u helidda caqabadaha jira, loona qorsheeyo qorshaha horyaal bisha soo socota. Wasiirka wasaaradda cadaaladda oo qaaftay arrimaha diinta Jubbaland, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, oo furay kulanka ayaa ka warbixiyey waxa uu ku saabsanaa kulanka. waxaa inoo ba furbaa insha allahu shirkeennay wuxuuna insha allahu tacaala ku saabsan yahay un warbixinihii bilihii lasoo dhaafay bahda cadaaladda qeybeeda kala duwan in lagu kala xoqaato, sidoo kale wixii istaraatiijiya ama hiigsiga lagu soo aadan iyo wixii kaloo aaraahoo kasoo dhex baxo barnaamijkaas oo insha allahu ka wasaarad ahaan wax ku dhisan doono. anagu aad ayay runta sharaf nooga tahay soo qaybgalkeenna iyo iswadaarsiga xogta ku saabsan arrimaha cadaaladda waa ahmiyad uu noo leeyahay shirkan bahda cadaaladda, ahmiyad uu noo leeyahay iyo muhiimka uu noo leeyahay. qof kasta oo ka qayb qaata waxaan isdhihi karaa runtii ilaahay baa ka siinaya ajirkay dadaalkana inaan halkaa kasii wadno. ani waxaan rabaa keliya inaan idiin furo waxaa idinla joogaya wasiir kuxigeenka oo idin soo xiri doono, sidoo kalena shirka idinla daadihayn doono. anigoo keliya waxaa inaan runtii kelmadeeda furinka aan qaato oo idin furo, aan idinkaga mahad celiyo dadaalkiina iyo juhdigeena xilligaad ilaaliseen iyo kasoo qaybgalka mar walbaba aad kasoo qayb gashaan shirka bahda cadaaladda iyo qaabkaan u wada shaqeyno. runtii aan aad ugu faraxsanahay ka wasiir ahaan hay-adaha kala duwan oo nalaga shaqeeya bahda cadaaladda ka wasaarad ahaan. waxaan rabaa idinka mahad celiyo shaqooyinkii aan wada qabanno noocyahooda kala duwanba. waxaan isdhihi karaa wax badan aan noo qabsoomay mal fiican waxay noo maraan, laakiin guddiga farsamada inta badan daadihiin doono wixii xoogaa warbixin arrintaa ku saabsan idin siin doono. waqtina isla qaadan doontiin wasiir kuxigeenkan insha allahu tacala idinla sii wadi doono. aad aa umaadsantiin waa inoo furiyan yahay shirkeena. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. kulanka wadatashiga ee bahda cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ah kulan bilaa kaasoo mar walba looga tashado dardargelinta howlaha cadaaladda Jubbaland. najmac ismaayo sufurbaahinta Jubbaland, Kismaayo.